dawladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo lagu dilay boqolaalka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan qaar ka mid ah horjoogayaashooda. Waa kan wariyaha iyaga Anas Maxamed Soomaale warbixinta inoo eegaya. Halkan oo ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, goordhow waxaa shir jira ay ku qabtay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala. Wasiirku waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka. Waxa uu dil istaagay wasiirka howlgalladii ugu dambeeyay ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka sida Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiirka xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala waxa uu sheegay in howlgal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Ceeldheere oo ah deegaan kala qaybiya xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka in deegaankaasi si toosa weerar ay ku biritaareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in deegaanka markay ciidamada dowladdu ay weerarayeen ay ku sugnaayeen xubno gaaraya 200 oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka ku-xigeenka warfaafinta waxa uu sheegay in 200 ka mid ah ay halkaasi ku dileen oo ay ku jiraan 10 saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ayaa caddeeyey in hadda deegaanka Ceeldheere oo ah deegaan kala qaybiya xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan hadda uu gacanta ugu jiro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqda dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkan aan taagannahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaalla xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey isla markaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubarigan ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge. goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. howlgalkaas qorshaysan waxa uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayay. khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayay kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku urursanaysay. howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halka muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku hawlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mid a khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku hawlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku uu kula kulmay, isla markaana laga qaaday tallaabadii loo qorsheeyey halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raajoogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku hawlanaa dhibaateynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxaana ka mid ahaa horjooga Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta, kaasoo isaguna goobta ku sugnaa. waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajooga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta. waxaana uu la xiriirsanaa howlgalkii labadii habeenay lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadeyno oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay. waxaan insha allahu tacaala idinla wadaagi doonaa sawirro muujinaya khawaarijta is-uruursigoodii inta aan howlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen. waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa sawirrada markii howlgalku uu dhacay kadib. waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijinno in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijta halka ay ku haysteen ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen. waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno in u xaqiijinno shacabka Soomaaliyeed in runtii howlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, ayna ka go'an tahay dowladdu inay sii waddo. hadalka wasiirka xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala waxa uu ku soo aadayaa
iyadoo guud ahaan dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda al-shabaab kuwaas oo inta badan looga saaray deegaanka ka tirsan gobolada dalka. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.